munaasabadii 19aad ee xuska calanka dalka Itoobiya oo guud ahaan dalka oo dhan laga xusayo deegaanka Soomaalida oo ka qabsuntay howlka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee magaalada Jigjiga xuska maalinta calanka dalka qaranka oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga kooxaha fanka iyo suugaanta waxa ciidanka bambooyada dowlad deegaanka Soomaalida ciidanka gaarka ah ee dowlada deegaanka Soomaalida ciidamada difaaca qaranka ee dalka ciidanka booliska federaalka waxana si wada jira calanka dalka iyo calanka deegaanka u wada saaray madaxweyne ku xigeenka dowlada deegaanka Soomaalida Aadan Faarax iyo fayanka golaha xildhibaanada ee dowlada deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi محمد آدم intaas kadib waxaa khudbad ka soo jeediyay munaasabada xuska calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya madaxweyne ku xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax oo gooreyn bulshada deegaanka ugu hambalyeeyay munaasabadii 19aad ee maalinta xuska calanka dalka wuxuuna madaxweyne ku xigeenku sheegay in calanka dalku yahay astaanta midnimada iyo dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha bahweynta Itoobiya sidaas awgeedna una ku imanin si fudud marka hore anigoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo kayga gaarkaaba waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee xuska 19aad ee calanka dalkeena Itoobiya. Waxaana shacab weynaha deegaanka Soomaalida leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo. Sida la wada ogsoon yahay, calanku waa astaanta muujinaysa madax bannaanida dalkeenna, midnimada ku dhisan rabitaanka shacabka, sinnaanta qoomiyadaha iyo diimaha, mustaqbalka wanaagsan ee dalkeenna, gaar ahaan himiladeenna ku aadan inaannu ka mid noqonno wadamada horumaray ee leh nidaam dimuqraadiyadeed oo adag. Itoobiya oo ka mid ah wadamada aan weligood la gumaysan ayaa waxaa caalamka loo soo huray dhiig, naf iyo maalintaba. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu ku jiraa shucuubta iyagu kaalin libaax ka soo qaatay halgankii loogu jiray midnimada Itoobiya iyo xornimada Itoobiya. Haddaba si loo xurmeeyo isla markaana sida ugu habboon loo isticmaalo calanka, waxaa la soo saaray bayaan ku saabsan calanka dalkeenna. Wuxuu bayaanku si cad u qeexayaa habka isticmaalka calanka ee dhismayaasha, xafiisyada, xarumaha ganacsiga, wadooyinka, gawaadhida iyo wixii la mid ah. Saas darteed waxaan dhammaan shacabka iyo hay-adaha kala duwan kula dardaarmayaa inay calanka u isticmaalaan hab waafaqsan bayaanka. Dhankiisana waxaa munaasabadan maalinta calanka dalka khudbad ka soo jeediyay afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Aadan waxaana uu tilmaamay mudanayaal iyo marwooyin, calanka waa astaanta madax bannaanida qaranka iyo midnimada iyo wada jirka ku salaysan astaanta iyo isjacaylka qowmiyadaha iyo shucuubta dalka. Astaanta calankeenna waxay ka dhigan tahay in maalin qiimo badan u leh dalka iyo deegaankaba, isla markaana loo baahan yahay in bulshadu ay faham buuxda ka qaadato in maalinta calanka ay tahay maalin ka duwan maalmaha kale. Munaasabadan oo halku dhig looga dhigay calankeenu waa astaanta dimuqraadiyadda iyo midnimadeenna ayaa ku soo hagaagtay xilli isbedello dhinacyo badan ihii oo dhanka siyaasaddii ay ka dhaceen dalka iyo deegaankaba, kaasi oo suurageliyay in bulshadu si xor ah dareenkooda, rabitaankooda iyo mabaadidooda ay aaminsan yihiin u soo bandhigay, iyagoo haba yaraatee waxay ka cabsaneen uu jirin. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida.